shaarinaya in safarka in caafimaadkaasi iyo qalliinkaasi uu najaxay oo uu guulaystay. Xoogaa buuqa baa dhacay, waa maqlayseen wax kale maahayn kiiska inaan kaa yara keliya fadhiisteen iyo inaan taa u saaraysay. Waxaa Ilaahay baa dadkiina u kala berayay. Waxa dunida ka socdaa waa casharo. Casharadaa dunida ka socda rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira laba qolo dadka ka mida buu sheegay. Qaar wuxuu yihi waxa weeyaan miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lilshar, qaarna waa obasidko waxa weeyaan miftaaxan lilkhayri wa miqlaaqan lilshar. Waxaa jira qaar dadka ka mid ah oo mar kasta khayr u taagan, meel kastoo shar ka soo bariiqayana awda. Sharka inay miftaaxiis khayrkun bay sitaan, sharkana waa dhababayaan. Qaarku waa ka duwan baa jiro, isagu meeshii khayr ka soo bariiqayaba waa dhababaya, meeshii khayr ka soo bariiqayaba waa dhababaya, meeshii shar ka soo bariiqayaba waa buunbuuninaya. Si toosaho macno weyn bay Ilaahay inoo tusiyey. Ilmo yar 20 jira oo keliya fadhiisteen, qofka xasaradaynaya waxaa la tusayaa inay xumaani ka buuxo.